السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaantiin baad baa idiin salaamay. sanadkii wuu dhammaaday. waxaad lahayd qorshooyin fara badan oo kuu dejisnaa inaad xaqiijisid intaanu sanadkan dhammaan. haddaba qorshihii maxaa ku dhacay? maxaa kuu qabsoomay? maxaan kuu qabsoomin? maxaa weli qabyo kaa ah? se maxaad ku guulaysatay inaad dhammaystirtid? su'aalahaas waa su'aalaha lagaaga baahan yahay inaad isweydiisid. haddii wixii aad qorshaysay ay kuu qabsoomeen, lilaahi alxamdu, waa sidii loo baahnaa. haddaba haddii aanay kuu qabsoomin qorshayaashii kuu dejisnaa ama ay qabyo kaa noqdeen, waxaa loo baahan yahay inaad isweydiisid maxaa sababay inay kuu qabsoomi waayaan. ma gaabin agtaada abaa oo xaggaaga ka timi, mise waxyaabo kale weeye? bal dib iskugu noqo. sanadkan intaanu bilowmin oo qorshayaal kale aanad dejin, waxaad ka gungaadhaa wixii sababay qorshayaashaadii hore inay fashilmaan oo aad ku guuldareysatid. aad baan idiin salaamaya.